السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت وعنا ونكسن سودة هذا برنامج كان وحن كسر قاضي نا برنامج كأمورها مريكا كمان تا شلي سيد الله سعدين با وحن هرتا شلي مجلة من يابلس كسعودي أيام مهان أو دمبا كيسكي دعوة له هستي أسكريجي ديلي جورج فلويد نكلو مجا عبو مدوجها إن شلي وحي هاد شلي مالين dadka ay ugu farxeen dalka Mareykanka qaasatan dadka madawga ah dadka arimaha madawga u dhaqaaqa kadib markii askarigii dilay George Floyd lagu helay saddex dambi oo markaas lagu soo eeday dambiyada lagu soo oogay waxay ahaayeen ilaa iyo saddex dambi dil darajada labaad ah iyo waliba dil darajada saddexaad iyo waliba dil ula kac bareer ah oo darajada labaad ah ayaa lagu helay intoodin oo dhanna dacwadaasi ayay ka mid ahayd waxaana lagu helay saddexdi dambi ee lagu oogay ba in uu galay ninkan Derek lagu magacaabo waxa uu ka tirsanaan jiray ciidanka booliska magaalada Minneapolis waxana uu markaasi dil u geystay ninkan xilli uu markaa uu sameenayay soo xiris ayuu sameenayay marka wuxuu kaga istaagay qoorta wuxuu ka saaray jilibkiisa waxa la sheegay ilaa iyo 9 daqiiqo inuu jilibka uu ku hayay kadibna dhaqtarada waxa loo qaaday isbitaalka halkaas uu ku geeriyooday dad waxa jiray markaas metelayay askariga oo ku doodayay in Floyd uu u dhintay daroogo awgiisa oo cadeymana soo bandhigay hase yeeshee waxa jiray dad ayagana markaas la socday oo difaacayay oo kiiska maxkamadda joogay lawyer ayagana ka socday dhanka iyo reerka George waxana ayagana ay soo bandhigeen cadeymadii kala duwanayd waxa la wareystay in ka badan 45 ruux oo marqaatiyaal ah oo ay ku jireen dhaqaatiir oo ay ku jireen dadkii goobta ku sugnaa oo ay ku jireen dad sharci yaqaana ayaa la wareystay oo marqaati fur halkaasii ka sameeyay ugu dambeyntii shalay ayaa xeerbeegta waxay u fariisteen in go'aan ay ka gaaraan go'aankiina shalay waxa uu noqday go'aan dadka Mareykanka oo dhan ay ku wada farxeen go'aan wuxuu noqday dadka la dhashay George Floyd ay ku farxaan waxa uu noqday go'aan taariikhi ah oo maxkamaddu ay gaartay ninka dilka geystay oo markaasii maxkamadda ku sugnaa oo watay suudkiisa ayaa markii dambe gacmaha laga xiray oo si xabsiga loogu qaado waxana la filayaa in mar kale maxkamadda la isku soo laabto oo la gaaro go'aankii kama dambeyska ahayd ee ah inta sano ee ninkaasi lagu xukumi doono hase yeeshee darajooyinka uu galay isla markaana ku cadaatay shalay oo kala ahaa dil darajada koowaad iyo dil darajada saddexaad waxaa la sheegay inay noqon karaan midna 40 sano midna 25 sano mid kalena waa 10 sano intoodii marka la isku darana askarigaasi waxa uu mutaysan karaa ilaa iyo 75 sano oo xarig ah oo uu ku dhameysan doono waqtigiisa xabsiga qaar ka mid ah ehelka George Floyd oo maxkamadda kala socday gurigoodii ayagoo jooga ayaa mar qoraa markii lagu dhawaaqay hal mar wada istaagay farxad iyo damaashaad halkaasii ka dhigay ilin iyo farxad ayay isku dareen dhanka kalena maxkamadda bannaankeedii waxaa ku sugnaa dad badan oo iyagana ka dul sugayay go'aanka kama dambeyska ee maxkamadda ay gaari doonto maadaama shalay loo madalsanaa in go'aan ay ka soo saari doonto maxkamadda dadka marka ay maqleen iyagana in go'aan laga gaaray oo askarigaasina lagu helay dacwadii loo haystay ayagana mar qura ayay farxad ismarxabadeen iyo xabad isku qaadid hal mar ayagana ay bilaabeen dhanka kale madaxweynaha dalkan Mareykanka Joe Biden ayaa qoyska soo wacay isagoo markaasi la qaybsaday farxadda iyo tiiraanyadaba sababtoo ah dhanna waa tiiraanyo oo walaalkooda dhintay dhanka kalena waa farxado walaalkoodii cadaalad ayuu helay waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay Mareykan madaxweynuhu aysan jirin maalin farxad ah ilaa imaa maanta oo cadaalad ay uu helay George Floyd waxana uu sheegay in wax badan laga bedeli doono siyaasadda dhanka booliska Mareykanka ayuu madaxweynaha u sheegay qoyskaasi waxana sidoo kalena taleefanka ku weheliyay madaxweyne ku xigeenka dalkan Mareykanka Kamala Harris ayadana ay sheegtay sidoo kale inay ku faraxsan tahay dadka baraha bulshada isticmaala ayaa iyagana soo bandhigayay sawirada
askarigaasi oo dambiyada lagu helay iyo ninka madawga ah ee la dilay ee George Floyd ee dhamaantoodana waxay muujinayaan sida ay ugu faraxsan yihiin in George Floyd uu helo cadaaladii u baahnaa sababtoo ah hadii George Floyd uusan heli lahayn cadaaladani Mareykanka waxa ka dhici lahaa wax foolxun sababtoo ah waxaa jira waxaan waa wax laga dhul sigayay oo la isla eegay ayay ahayd haddaad la socotiinba marka uu dilkan uu dhacay Mareykanka waxa ka dhacay wax maaragtay la yaab leh mudaharaadyo xoogan ayaa ka dhacay gobol walba iyo magaalo walbaba waxa ka dhacay mudaharaadyo markaasi dilkaasi looga soo horjeedo oo weliba boorar lagu xardhay arrimo iyo hadallo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Black Lives Matter ayaa markaasi waddankan wada qabsaday waxaana xataa la burburiyay ganacsiyo aad u fara badan waxaa maaratay dhibaato soo gaaray dad kale waxaa dhibaato soo gaartay ganacsi oo aad u xoogan taasi marka waxay ahayd mid oo aad iyo aad isha loogu hayay xitaa shalay booliiska Mareykanka khaasatan kuwa magaalada Minneapolis iyo kuwa National Guardka iyo militariga ayaa banaanka la keenay sababtoo ah waxaa laga dhulsigayay xaalka maxkamadda siduu isu bedeli doono taasi marka ayaa keentay in jawiga markii dambe uu yara dego bacdama go'aanka sida dadka shacabka ay rabeen uu noqday oo ahayd in askariga dilka geystay uu lagu maxkamadeeyo dilkii uu geystay isla markaana lagu helay saddexdii dambi ee lagu soo oogay sidoo kalena George Floyd isagana uu helay cadaaladii uu u baahnaa marka waxay yiraahdeen dadka waxa indhalo adroosa in George Floyd uu helo cadaaladaasi waxay la mid tahay in dadka Mareykanka oo dhan cadaalad ay heleen shalay waxay ahayd maalin Mareykanka adduunka oo dhan uu eegayay oo u ahayd maalin Mareykanka tusaale ah maalin maxkamad Mareykanka naftirkiisaba uu saarnaa la eegayay sida kiiskan uu u qaadi doono iyo sida kiiskan ay ka sameyn doonan ayaa ahayd hase yeeshee imtixaamkii Mareykanka khaasatan xeerbeegta iyo dacwo soo-oogayaasha iyo difaaciyaasha maxkamadda shalay ay sameeyeen waxay ahayd mid ay imtixaamkii laga qaadayay ay ku barmooseen ayaa ahayd mid ka mid ah walaalaha George Floyd oo idaacadaha la hadlay waxa uu sheegay inuu go'aanka aad ugu faraxsan yahay oo maaragtay weliba uu u mahadcelinayo dhammaan dadka ka qayb qaatay waxaanu sidoo kale sheegay in guushan aysan iman lahayn haddii aysan jiri lahayn kaamirooyinkan casriga ee wada duubay qaabka ay wax u dhaceen oo dhinac walbana ka duubay qaabka wax u dhaceen sidoo kale waxa uu u mahadceliyey gabar ka mid ahayd gabdhaha si tooska ah geesinimada leh u duubayay wax markaa halkaa ka dhacayay waxa uu sheegay haddaysan gabadhaasi ahaan lahayn in muuqaaladan kale sida la rabay laga dhigan karay shalay waxay Mareykanka u ahayd maalin aad u weyn khaasatan dadka madowga ah marka waxaa la oran karaa shalay cadaaladii loo baahnaa oo laga dhul sigayay ayaa la helay George Floyd wuu helay familigiisana way heleen shacabka Mareykankana way heleen adduunka dacladiisa dadka joogaana way heleen intaan dib dambe u kulmi doono waa shaaciye idin leh subscribe iyo like hanaga iloobin amuuraha Mareykanka mar walba halkan aad kala socotaana waan idinkaga mahadcelinayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.